xildhibaanada labada aqal ee beesha gaaljecel oo maanta shir ku yeeshay magaalada muqdisho ayaa waxa ay shirkoodaas kaga hadleen kiiska sarkaalad ikraan tahliil oo muddo sannadaha soo jiitamayey. Kulanka xildhibaanada waxaa sidoo kale lagu cambaareeyey hadalkii ka soo yiray agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, waxaana ay ku tilmaameen hadalka ka soo yiray Fahad Yaasiin inuu ahaa mid nasiib darra. Xildhibaanada oo shirkoodii sidoo kale baaq ugu diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa dalbaday in cadaaladda la hor keeno cid kasta oo ku lug leh kiiska ikraan tahliil oo Soomaaliya oo dhanba isha ay ku wada hayso. Xildhibaanada waxa ay xuseen in waqti kasta ay ku qaadataba aysan ka hari doonin cadaaladdu raadinta ikraan tahliil. Fahad Yaasiin ayaga labadooda kala hadlaya inuu raadkeeda cabdiya waxa kuu sheegay nin wuxuu yidhi ninkii gobolka Banaadir u qaabilsanay ama gacmayaraha u ahay wuxuu yidhi shabaabaa dilay, kana maalinta ka xigta hadle wuxuu yidhi waxaa dilay raggii aniga meeshan dadku ku laan jiray iga soo saaray. Waxaan leenahay waxaasi sax ma aha. Gabadhaas tuhun maahane waa ku eedaysan yihiin, warkooda waa cad yahay, waa ku eedaysan yihiin go-aan maxkamadda baa la sugahaya. Waxaan marka u sheegaynaa madaxweynaha iyo qof kasta oo maanta arrintaas qadiyadaas qabsayso oo madaxweynaha ugu horreeya in arrinkaas dib loo furo maxkamadda ikraan dib loo furo. Allah anagana intee naf nagu jirto aan taaganahay kama hari doono arrintaas meel alla meeshii rabtaana la gaarto xaalad walba waqti walba ha gaarto insha allah. Haddii annaga noogu sinto dowladda hadda aan joogno ay noqoto iyo dowlad kasii dambeysa mar marxalad walba ay tagto insha allah saasaan rajaynayaa. Waxaan xoojinayaa codkii iga horreeyay oo walaalihii ahay in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo ah oday soomaaliyeed xogogaal u ah waddankan iyo xaaladihiisii iyo qadiidanba asagoo banaan joog ah xogogaal u ahay haddeertaana maanta ilaahay ugu sameeyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya yahay. Waxaan ka rajaynaynaa inuu usaaro dad khubare ah oo dhexdhexaad ah oo arrintaas annaga wax kalan ka doonayna malaha. Dee annaga dhibanayaal aana waxaan ka doonayna waxay tahay in qadiyadan marka muddadii ay socotay oo u horreysay rajiimkii dalka ka jiray uu hogaaminayay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in xooggooda iyo awooddooda kiiska baaritaan sax ah inuusan helin jaha walboo loo marin habaabin kara loo marin habaabiyo ayay xooggoodii awooddooda isugu geyn ilaa iyo xad xeer ilaaliyihii uu isu bedelaa muxuu ahaa qareen ama maaragtay muxuu ahaa qaadi uu isu bedelaa. Sidaa darteed waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed qadiyadu ikraan keli ma ahan. 5 sano soo dhaafni jarimooyin intaa ka badan ayaa dhacay oo aan 1-2 inoo la wada ogyahay, laakiin ayadaaba miiska soo wada ayay miiska soo wada kari doonaan. Waxaan marka hadda ka codsanaynaa mudana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu ma arti dalkii isbeddel ka yimid rajiimkii horena meesha uu ka baxay, maanta gacanta dalku asaga uu ku hayo madaxweynihii dalka uu ka yahay, qadiyadu ikraan iyo qadaayaadka kale oo ku xeeran oo dhan inay cadaalad helaan heli kara maaha. Ikraan maanta wixii ka dambeeya waxay kiiskeeda naga jiraa Niisa iyo shakhsiyaalkii la magacaabay ee hore loo magacaabay, haddana hadda halkan miiska laga magacaabay. Dacwadaas iyagaan u qabnaa oo noogu eedaysan walaalahayaga hanaga garbaxaan. Annaga ma rabno inaan qof aan dulanno, annaga in nala dulmo oo aan dulanka ka gelgelinno annagana aan wax dulanno ma rabno. Waxa aan rabnaa waxa waaye in la kala jidbaxo, in la kala jidbaxo. Ikraan dhiiggeeda ma noqon doono dhoobo dhulka taala ma noqonayso. Ikraan dhiiggeeda hadday dhimatay iyo hadday nooshahay intaba dhibkeedu dhib annagana taabanayo. Habka ugu wanaagsan ee ay tiimkaasi xukunka haystay inay kiiskaas u wajahaan ay tahay waxa waaye in ay si dhab ah u qirtaan wixii jiro. Haddii aysan qirinina baaritaanada madaxa bannaan ayaa soo saari doono. waxaan ka codsanaynaa dowladda cusub in ay kiiskaas mar labaad furto, guddi madax bannaan u saarto, xaqiiqada dhabtayna laga sal gaaro ayaan aan codsanaynaa. Sidoo kale ciddii ay ku caddaato in cadaaladda inay hor istaagto isku daydaana dembi ay leeyihiin ayagana lagu qaado. Maxamed Cismaan Daahi, Somali Cable, Muqdisho.